maanta bisha diisembar waa 7/2017 waa maalin khamiis ah. Halay magaalada Hargeysa waxaa ku xijaabatay naxariista Janaalaas iyo Haaji Shamis Abubakar Ismaaciil Jaama oo 20 sanoode ugu dambeeyay dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay. Waxay jiiftay ilaa 1979. Haaji Shamis oo loo yaqaanay Guduud Carwo, hooyadeed waxay ahayd Haaji Cibaado Cabdi Diiriye. Shamis waxay ku dhalatay magaalo xeebeed Canqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera bari ka xigta. Beryaha ay shidnaydna waxaa la shidnaa Karin iyo Shalacow iyo Xiis iyo Mayr iyo kuwo kaloo badan oo xiriir ganacsi la lahaa xeebta Yemeneed. Waxay ku dhalatay Canqor 1936, iyadoo 4 jir ayaa laga soo kaxeeyey. Magaalada Berbera ayaa la keenay, 12 jir bay ku gaadhay Haaji Shamis oo ku magac dheereyd Guduud Carwo. Waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyey u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed, qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba. 1979 ayuu faaliga ku dhacay. Tan iyo maalintaa way jiiftay. Haaji Shamis caruur may lahayn, waxaa hayay 2 hablood ee dow tahay, Ifraax iyo Hoodo oo ilmo Cabdi Abakar ah. Cabdi Abakarna waa walaalkeed. Haaji Shamis halkaas aan ku booqan jirnay, kaga warhaynay 20 sannadood ee ay jiiftay, qof Ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd. Marmarka aad booqato, marar qaarkood waxaa dhici jirtay in lagu soo qayliyo xaajiyadda oo la yidhaahdo way xanuunsanaysaa ama xanuunkii baa ku kordhay. Maalmo ay gacantu barartay waan xasuusnahay, iyo maalmo kaleba. Dabeedna xaajiyadda markaa u tagteed ku tiraahdo aan dhakhtar kuu doono, waxay odhan jirtay soonigan waarkii Ilaahay jiifaa, ma dhakhtar Ilaahay ka weyn baa jira. Xaajiyad waxay halhays u lahayd markaa u tagteed ku tiraahdo iska waran. Xaajiyad waxay odhan jirtay afkaana Ilaahay baa jeexay oo wuxuu cunaya isagaa yaqaanaa, xanuunkana isagaa keenay oo wuxuu ka yeeliyo isagay u taallaa. Xaajiyad waxay ka ruxmaan jirtay inaan reer Hargeysa soo booqan, iyadoo u qabtay in Hargeysa ay degan yihiin reer Hargeysa kuwii ay taqaanay. Xaajiyadu kamay warhaynin in Hargeysa buuxsantay oo 4 Beenigirjaba laga soo galay. Xaajiyadu sariirta ayay inta badan dul ooli jirtay. Dabeedna rikoor yar oo kuwii teebcasa ahaa ayaa u yaalay. 18 jir bay ahayd. Maalinba maalinta ka dambaysa dhegaheedu way sii naaqusmayeen, maqalku sii naaqusmayey. Rikoor kuwii teebcasa ahaa ayaa u saarnaa, oo ay cajalada Qur'aan iyo axaadiisa ay ku ridan jirtay. Dabeedna markay dhagu sii naaqusmaanba iyaduna way sii foorarsan jirto halkaa dhabarka ayay aada uga leecday. Tafsiirka ayay da'da ay ahayd ku dhegaysanaysay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu halkan ka tacaseedeynaynaa Ifraax iyo Hoodo oo 20 sannadood aan meel kale tegin. Ifraax dibaddii ka shaqayn jirtay, dahabshiil bay u shaqaysaa, Hoodana gurigay joogta way haysay. Walaalkeed Cabdi Abakarna gurigu yaallaa oo isaguna wuu xanuunsanayaa. Marka Haaji Shamis waxaanu leenahay fi amaanillaah, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.